maamulka degmada xudur ee gobolka bokool ee deegaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa booqday tuulo hoos tagta degmadaasi. Gudoomiyaha degmada xudur ee gobolka bokool maxamed macalin ayaa sheegay in tuulada gareer mooge ay ka mid tahay tuulooyinka hoos taga degmada xudur, islamarkaana dadka ku sugan ay yihiin dad xoolo dhaqata ah. dhammaan hay-adaha ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya, gaar ahaanna gobolka bokool, ayuu ugu baaqay inay tagaan tuulada maadaama ay ku sugan yihiin dad danyar ah, xaaladoodana soo arkaan si ay u gaarsiiyaan gargaarro kala duwan. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin caawinta dadka halkaasi ku sugan oo wajahaya xaalado kala duwan oo ay ka mid tahay biyo la'aan. Tuulooyinka badan ee degmada Kaabas ee Anfeylet unaybaha jeediyaane ka maamul ahaan hayadiin ruwan hayadoon wayba kaamiraane tuulidan dhowta ee saatalisha umad waraabalayo diiwaanka tuulooyinka kumaya ka jarta tirada tuulooyinka ka jarta way fadaanaysiin aragdan haboogatan hafiiridan maamulkan haboogado doon haddii laayar hay-adahan wayba ka maraan in tuulooyinkaas tuulidan hata mahaajanta ka gorni ani saacadan la ku bilaaw ani tuulooyinka la madata oo horaan jari iyadan maasantiin gurliisan fadeenaasan ka mahadnaqaana waqti xilligan abaarabaaraha dadku walaayarna hata galbjii walkale ka jira ilanka hata gaal goorii guul fasadii danwiina lii danta tiigna insha allah un dhan dantaasa dantiina dantayne waana insha allah garabasan sii doonna dilayar iyadana maasantiin tuulidiina wayba ku madata tuulooyinka deegaanka laku kumaa ku madata. Deegaanada maamulka koonfur galbeed soomaaliya qaarkood ayaa xilligan waxaa ka jira dhibaatooyin kala duwan, kuwaasi oo ay ugu horreeyaan biyo la'aan iyo kuwo kale, waxaana tuulooyinka hoosaga degmada xudur maalmihii ugu dambeeyey laga soo sheegayey inay wajahayaan xaalado adag oo ay ka mid tahay abaaro halkaasi ku dhuftay. Cumar Guux, warbaahinta City, Jowhar.